wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shere iyo halwadanada wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha kulankaas oo saacado badan qaatay warbaahintu ay daba joog ka ahayd markuu soo idlaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha xildhibaan Cumar Sanweyni saaka halkan waxa ku kulmay wasaaradnadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo warkacayo wasiir Saad Cali Shire iyo baarlamaanka guddiga ugu qaybsanayd dhaqaalaha waxa aanu ka wada hadlayna waxa ahayd miisaaniyadii cusbayd sana sanadka 2020 qaranka hordhaceedi yani miisaaniyadu hawl badan badan bay leedahay marka hawsha muddada imika inta sanadka ay dhaftay oo ku soo shaqeeyay wasaaradu way ka soo shaqeynayeen nidaam cusub ayaana imika miisaaniyadii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee lagu shaqeyn jiray marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay marka arintaas oo maanta ka wada hadlinay geestiisna waxa kulankaasi ka warbixiyay wasiirka maaliyadda Soomaaliland Cad Cali Shire maanta waxaan ugu nimi guddiga xildhibaanada dhaqaalaha inaan wargelino geedi socodka sameynta miisaaniyadda waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habaynta maaliyadda ee cusub ee la yiraahdo BFM ka kaasoo ina faraayay inuu maro jirin jirooyin si loo sameeyo miisaaniyadda jirin jirooyinka waxa kamida in wada tashi la yeesho xildhibaanada jirin jirooyinkaas aan maray waxa kamida markii ugu horeysa oo aan harun loo sameeyay jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee wadanka wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhliga noqon doono sanadada soo socda 2020ka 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 waxa kaloo ina farayaa inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay intaba waanu soo maray waanu la qaybsanay xildhibaanada imika miisaaniyadu waxay noo maraysaa gabagabo markaanu dhameystiro sidii nidaamku oranayo waxaan geyn doonaa golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxa ku soo noqonaysa golaha xildhibaanada ay ku soo noqonaysa oo fulin doona intay fuliyaan ba sharci noo noqonaysa annagana xil naga saaran doona inaan fulino intaas weeye runtii ayuu ahaa nuxurka iyo ujeedada kulankayaga saakaad baa maasintii warsame Sayid Cali warka warmaahinta SBC magaalada Hargeysa.